ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadsi kale marka hore idaacadda dartir waan salaamayaa iyo shaqaalaheeda, marka xigana ummadda soomaaliyeed baan salaamayaa, marka xigana waxaan salaamayaa dadka islaamka ah xaqiiqada u dhow baan salaamayaa, dadku iskuma jiro xaqiiqada iyo runta dadka u dhow baan salaamayaa, oo muslimiinta ah oo sunniga ah oo soomaaliya meel kastaa joogaan. Marka xiga haddaan kusoo dhawaado su-aasha aad weydiisad, doorashadii baa dhacaysa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka hore waxaan ka baryaynaa doorasho nabadgelyo inay dalka ka qabsoonto oo xasilooni ay ku jirto oo nabadgelyadeeda keenta. Laakiin haddaan ka hadlo fakarkayga iyo aragtidayda, waxaa tiri 39 madaxweyne baa u tartamaya doorashada. Marka ugu horeysa horta 39 madaxweyne oo wada tartamahaya waxaan dhib ahayn iyo mas-uuliyad iyo dembi meeshaan kuma jirto. Weligayna ma arag dad saddex qof ka badan u tartamaya. Hase ahaatee dalku waxa uu u baahan yahay, haddaadna weydiistay waxaa tartamahaya oo ku jira madaxweyneyaal horay usoo maray, waxayla tahay waxaysan horay u qaban inaysan haddana qaban doonin, dadkan ay beeru sheegin. Waxaa kaloo doorashada baristan iyo 19 laga dhammaanaya niman badan oo meediyaha fariista oo qof aan maanahayo ilaahayna aan maanayn, qof ka sheekeynahayo iska dibaja oo ama xaaytamahaya ama dhibaato sheegaya ummadda kala fogeynaya, horta kuwaasaa naga dhammaanaya oo daaqado badan baa soo xirmahay oo lacag badan waa gucaysaa. Ma garato dalku u baahan yahay dadki doona ha yimaadeen. Marka xiga soomaalidu ma tiraahdo mid ilaahay khayr u ah ummadda iyo dalka iyo diinta noo keeno ena jeclaysa iyo qadyaaladda daabasha. Laakiin anigu su-aasha aan ku leeyahay waxa weeye, dadku iskuma jiro dalka kan. Haddii madaxweyne horey usoo maray la arkaayo cadaalada hadday jirto, dee ninka noqonahayo waa loo jeedaa qof walba wuxuu qabtaa lasoo bannaanbigi, taas waa qodob oo waa iska muuqdaa. Sababtoo ah dalku xuduud buu leeyahay, xuduudihiisii hadda waa noo sugan yihiin, ciidan lagu dhaartuu leeyahay oo amniga sugi kara oo amnistoon bedeli kara. Wuxuu u baahan yahay in xuduudihiisii, badihiisii, cirkii, hawadiisii kulli lasoo xiray, xabiisi dibadda ku jirta kulli ay noo furan tahay, dalku caalamka uu dowlad ahaan la macaamilo oo uu haysto nin waxna diidi kara, waxna aan loo yeerin oo oran kara iga bax waddanka anaa leh waaye waa muuqata. Haddii marka aan usoo noqdo, haddii marka doorasho ka gacan bannaan dhaqaale iyo hunguri oo xildhibaanadu ay yihiin wadaniyiin, dee ninka ay siinahayaan mushaarna ku qoon karaan nabadgelyana ku helahayaan waa muuqataa. Laakiin haddaysan rabin tukadaa la yidhi, caana haruub ku jira waa helaa, laakiin calafku ku dhama male gees buu uga istaagaa, kaasoo ugu takadahaan oo ka daataa. Waxaan kuu sheegayaa marka xildhibaanadu nin guri muraayadle ku jira oo dhagax tuurayaysan noqonin, mushaar waxay u baahan yihiin nabadgelyo iyo raaxo. Haddii hadda nin cusub ay keenaan, waxa dhacaya waa muuqataa. Waxaa imaanaya in Kenya qayb goosato, Imaaraatku qayb goosato, lacagta marka ay qaataan eeday baa ka imaanayso anoo raacaya aqoonyahan Cali Barfasoor, Cali Maxamed Geedu warkiisi baarlamaanka ka jeeday, anoo tix raacaya waxna ka soo xiganaya. Xildhibaanadii sida masagada saloolka ahaa xanro u qawsanaya, hadday madaxweyne cusub oo baahan oo boorsadiisa sitaa keenaa, marka anaga waxay nooleec tahay hadday dadku soomaaliyeed ay yihiin dad xumaan ka dheer oo isu calool furan oo islaama oo khaalisana farmaaja usoo noqon, hadday munaafiqiin yihiinna mid ayaga 20 jeer ka munaafiqsan baa u imaanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laakiin xildhibaanada toona ku noqonaya waayahay xildhibaan shan ku qaata oo fowdad ka shaqeeya xaquuq ku raaxaysan, waxayna tahay
guri nin muraayad ku jira dhagax ma tuuran madaxweyne cusub madaxweyneyaashii hore oo hadda soo maray iyo kuwa cusub oo tartamay horta nin cusub warkiisa iska daa nin waxaa jooga marka lasoo jitaadiyey kitaabay haystaan aqligu ha shaqeeyo wadaninimadu ha shaqeyso islaamnimadu ha shaqeyso haddiise ilaahay ay ka funteen oo dalkooda ay naceen oo aysan waddan ahayn nimanka kenya iyo imaaraatku ortaha noo keeneen waddankuna ha gongo dagaal sibil weerna ha galo ayaguna ha qaxeo nugada toban in ha waardiyeeyo naagtiisa hadda waardiyeeyo argixisaha meesha ha ka shaqaysato taas ha noo keenay hadday rabaan inay madaxa halgabada togo maaraata iyo aqoonyahan adigu waxaad qabtaa intii madaxweyne cusub la dooran lahaa oo boorsadiisa wataa inuu soo laabto maxay cabdulaahi farmaajo sidaasaad qabtaa ila tahay sidaasaan qabaa sababtoo ah dadka tartala haya waa ha lagaa sheego oo ha lagu dhaho madaxweynuhu u tartamay oo muraada saashada soo istaag aan macno lahayn iyo kuwa lacag ka dhic mustara haya oo dhic mustar ka helhayo oo dowlasiyo dabada ay ka walaan laakiin musharax walba oo tartamaya musharax walba isdiiwaangelinaya afarta kun oo dollar baa laga qaaday lacagta xaggee laga keenay kula ta adiga lacagtaas waa la yaqaan ninaanaan aqoon male dadku waa dad soomaaliya nin walba waa naqaanaa dad dibadda ka yimid ma ahan lacagta waxaa laga keenay dowladaha bixinaya waa naqaanaa kii iyo lacagta taala oo laga soo guraya ma garatay marka waxay rabaan nin yeesnaana meeshaan in la saaro waxaan xildhibaanada ka codsanayaa xildhibaanow nin yes maana keena meeshaan sababtoo ah dowladuhu diwaardiyey mahayaan wiilal yar yar oo soomaaliyeed yaa madaxa idiin duuban doona oo ka xun waxa waddankaas u geysatee haddii aad rabtiin marka waddanka inta mushaar qaata oo kiyaala inaad ku qaata oo ku raaxaysata oo naagtii la mishaxda oo bararka hor fadhiisata waa muuqataa ninkii amnigaan sugay ciidamada xukumay iyo wuxuu soo qabtay oo waddaniga oo boorsaan qaadan oo guryo dibadda aan ku lahayn ma waxay dooranahayaan nimanka turkiya iyo malaysiya iyo kenya guryaha ku wada leh oo lacagtii hantida dalka booray ha xisaabtameen xildhibaanadoo ha yidhaahdeen nin walba maxaad hanti haysataa xaggaa ka dhisay dabagalkaasi ma jiro ma garatay marka lacagtu waxay ka timid adiga wariyaha waraysanahaya waad ogtahay xog ogaal baa lacagta meelaha ay soo marto dowladaha quudinahaya waa taqaa kenya shalay sirbaa ka dhacayay ma garatay lacagtii intii ugu ballan qaaday ka badan bay bixisay waan ognahay oo dowlada usoo dhiibeen qarsoon waayahay fariinta marka ugu dambaysa aad la wadaagayso shacabiga soomaaliyeed iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya maxay tahay maadaama aqoon-yahanadii soomaaliyeed aad ka mid tahay oo aad xaalad dalka xoogaal u tahay mas-uuliyadda dadka ilaahay ah iyo dalka iyo diintada ilaahay wuxuu kala xisaabtamayaa go-aamada halkaa ka soo baxaya oo xildhibaanada waxaa imaanaysa haddaysan mas-uul fiican oo muuqda dalka u keenin aakhirada mas-uuliyaddeeda iyo adduunyada ayaga kaalahaya ayaguna waa u leecanayaan samaacad iyo sharafna ma ay helahayaan nin walbana wuxuu u duulahayaa nairobi iyo gurigu ka yimid xamar ma joogayo xamar waxay marka u baahan tahay xamar danteeda in laga taliyo waa magaalo madaxdii ayaguna ay dantooda ka tashlaanoo waddanka kan ay madaxweynaha jooga u soo celiyaan waxbahada kale leexan mahayaan sababtoo ah nin baahan iyo calool baahan oo horleh iyo group baahan oo nin walba gruubu wataay nin walba uu doonaya dabaqiyo inuu dhisto dalku ma xamili karo ma xamili karo dalku